arintka la arro inaan ka hadalno sabtidi iyo xadi markaan fiirna qodobadii uu jeediyay gabadha maxamed abdi maxmuud wuxuu aad iyo aad ugu dhawaajiyay in la soo imaado oo la soo keeno dhamaan dadka wajir waxana aad loo hadalay arinta ku aadan handshake oo laga hadlay dhanka iyo Nairobi Somalia iyo Somalia Raila Odinga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta marka si fiirna arinta uu soo jeediyay gabadha maxamed abdi maxmuud iyo in la sameeyo doon geedi socod inoo in la soo keeno dadka arinta sidaas ay warata mid labaad waxaad ka dhawaajisay in siyaasiyiin qaar ay jiraan adiga aad fikrad ahaan aad score maatintiin adigana diyaar ma tahay inaad dadkaasi aad miiska ofistan oo la eego danta wajir handshake la sameeyo arimaan lagu gudbadaanay su'aashaadi waa su'aal wanaagsan fursad u horeys oo handshake ya oo inaan ka bilaabo oo na filayo inuu iga galaan doono waa walaalkay Ahmed Ahmed Abdullahi ninka labaad oo Ahmed Maxamed runtii contact ka inuu yaraay oo aday sharaf leh fursad u horeys hadana wax yar oo isku gafnayna malaha waliga in hadal xulna ma dhaxmarin waxaan ku murunayna malaha juu waa personal friend marka teamkaas iyo dadka la socda inaan wala kulanno individually collectively baad ma siyaasad dhamaati siyaasada Kenyaana every election wuxuu iska qabaa jigeed cusub wala kulanno dani wajeeran ka shakeysana ilaahay baa wax isku keen daray mid muhiimka waxa waa wajeer baa naga weyn dadweynii wajeer baa naga weyn Kenya naga weyn anaka waxaan ahay trustees ka macnaa waxa waa dadkii muddo yar hadda wax noo dhiibteen inaan dadku u wanaagsanaan ahayna maaha laakiin waqti kastaba sidaad aad maanta report ka tahay waxaa jirta kun ruux oo shaqadaada haysa ku haboon oo na hayn karaan laakiin waqtigan yar oo delegated trust dadweynii in anaga nagula sharfo aan la dhibin fursada la siiyo aan ku shaqeyna ayakana aan kula shaqeyna xisaabna aan diyaar u noqono waqtiga ilaahay u raaha oo doorashada kala 2022 la gaara marka su'aashii koofubi waxa leh diyaar baana handshake ugu horeeya diyaar baana Raila iyo Uhuru baa handshake ku wimaad waxa isla soo marin malaha why not walaalayaal ya why not maanta wax iga reebaya inaan nacasnimada ayeen Ahmed Maxamed iyo Ahmed Abdullahi ina wala sheheen gurigooda aan iskala qadeyna aan la sheheen kaydan isku wimaad siyaasadana 2022 ama aan tartarna ama heshiina wax naga reebaya malaha marka waxaan farayaa fartiinta iga gaarsiin inaan initiative hagaajiyana waan ku dadaalay oo first initiative walaalkay Ahmed Abdullahi telefoon u dira oo dhaha wala sheheyna waxaan filayaa inaan isaga aqbali doono Ahmed Maxamed maadaama wax maanta isku manager aan wala sheheyna walaalmada muujina caato aamin juwa siyaasada kala aan soo bin iyo walaalyaalaha kala